waxa wali aan la aasin gudoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir Allaha u naxariistay Cabdixakiin Dhagajuun oo xalay lagu dilay wadada Wadnaha gaar ahaan inta u dhaxaysa isgoysyada Aadan Cade iyo Howlwadaaga ee magaalada Muqdisho. Waxaan taaganahay inta u dhaxaysa isgoysyada Aadan Cade iyo waliba Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan habeenimadii xalay ahayd lagu risaaseeyay isla markaana lagu khaarijiyay Allaha u naxariistay gudoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cabdixakiin Dhagajuun. Wararka ku dhowdhow ehelada marxuumka ayaa sheegaya in eheladu ay codsadeen in laga salgaaro baarista sababta ka dambeysa in la khaarijiyo gudoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Labadii habeenimo ee xalay ayaa mar qura waxaa laga maqlay agagaarka wadada Aadan Cade rasaas xoog leh, taasi oo natiijadeeda noqotay gerida Allaha u naxariistay gudoomiyihii degmada Hodan iyo dhaawaca askar la sheegay in ay la socotay, iyadoo meydka gudoomiyaha la geeyey isbitaalka Digfir ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegay in ay dad u soo qabqabteen dilka gudoomiyihii degmada Hodan. Dadka la soo qabqabtay ayaa waxaa ku jira taliyaasha saldhigyada degmooyinka Howlwadaag iyo Waaberi. Waxaa sidoo kale dadkii gacanta lagu soo dhigay ka mid ahaa askar la sheegay in ay ku lug lahaayeen dilka gudoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoo hay-adaha ammaanka ay wadaan baaris dabajoog ah si loo xaqiijiyo siyaabihii loo dilay gudoomiyihii degmada Hodan iyo dadkii ku lugta lahaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho ayaa guddi u saaray aaska meydka gudoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun, guddigaasi oo ka kooban ilaa 7 xubnood. Guddigan ayaa tan iyo magacaabistoodii waxa ay ku hawlanaayeen qorsheynta aaska gudoomiyihii degmada Hodan, kuwaasi oo laga doonayo shaacinta waqtiga rasmiga ah ee la aasayo marxuum Cabdixakiin. Gudoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa dalka dib ugu soo laabtay maalintii shalay ahayd kadib howla caafimaad oo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, kadib markii dabayaaqadii sanadii tagtay qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya uu ka soo gaaray dhaawac. Zakariya Axmed Muuse, TV ka Shabelle. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.